daawaday halkan waa aim 252 kusoo dhawo muuqaal kale dabcan maadaama aan kulligeen ama inteena badan aan wada adeegsano WhatsApp-ka waxa uu marba marka kasii dambeysa kusoo kordhiya ama lagu soo kordhiya features ama awoodo kala duwan dabcan waxyaabo aadan horey awood u lahayn ayaad awood u yeelanaysaa marka wax lagu soo kordhiyo waxaan rabaa marka inaan muuqaalkan kugu sheego saddex waxyaabood oo cusub oo WhatsApp-ka lagu soo kordhiyay saddexduba xiise ay leeyihiin dabcan haddii aad danaynayso inaad ogaato wax lagu soo kordhiyay ila soco oo dhammaysa muuqaalkan wax koobaad ee aan rabo in aan kuu sheego in WhatsApp-ka lagu soo kordhiyay ayaa ah waxay inta badan dadka dunida wada sugayeen oo ah in sida Messenger-ka oo kale qoraalka lagu soo diro ama aad dirto aad reaction ka bixin karto tusaale ahaan haddii qoraalka uu yahay qofka uu kuu soo diray mid qosol leh aad qosol saari karto si fudud adigoo u muujinay inaad qososhay ama qoraalkaas aad ku qososhay haddii marka aan qoraalkan tusaale ahaan farta ku hayo waxaad arkaysaa in reactioniskii ay ii soo baxeen dabcan reactioniska haddii qoraalka adiga aad dirto iyo haddii lagu soo diraba isku si ayad u saari kartaa midka Messenger-ka waxba kama duwana haddeer qoraalkan haddii aan okay saaro waa ka waad arkaysaa in reactionka uu saaran yahay haddii aan raban waan ka dejin karayaa isla reactionkaas aan saaray ayaan taabanayaa mar kale waxa labaad ee lagu soo kordhiyay WhatsApp-ka ayaa ah in WhatsApp-ka sida Facebook-ga oo kale aad saaran karto cover picture ama sawirka la saarto profile-ka gadaashiisa ee weyn haddii aan galo settings-ka oo aan taabto profile-keyga waxaad arkaysaa waxa ii saaran profile picture iyo cover picture cover picture-kaas waxaad u bedeli kartaa sida profile picture-ka aad u bedeshid oo kale kaliya calaamadan ayaad taabanaysaa kamerada kadibna choose photo ayaa leedahay kadibna midka aan rabo ayaan soo dooranayaa tusaale ahaan haddii aan midkan doorto waxaan ku aadinayaa inta aan ka rabo kadibna choose ayaan leeyahay seef garaynayaa bal fiiri haddeer kofarkan waa uu isbedelay profile picture-kan waa ka arrinta saddexaad ee aan rabo in aan kuu sheego in WhatsApp-ka lagu soo kordhiyay ayaa ah in aad WhatsApp business-kaaga dabcan kan wuxuu u gaar yahay WhatsApp business-ka kaliya in WhatsApp business-kaaga aad ku xiran karto haddii page Facebook aad leedahay ama haddii Instagram profile aad leedahay waxaad imaaneysaa business tools kadibna halkan meesha ay ku qoran tahay Facebook and Instagram ayaad taabanaysaa halkaas ayaad si toos uga xiranaysaa Facebook-gaaga iyo Instagram-kaaga dabcan Facebook haddii aad rabto isaga ayaad ku xiranaysaa kadibna Facebook ayuu ku geynayaa haddii page kala duwan aad leedahay page-kaas ayaa kuu soo baxaya page-ka ayaad dooranaysaa kadibna continue ayaad leedahay kadibna wuxuu ku leeyahay ma hubtaa in WhatsApp number-kan ama WhatsApp business-kan aad ku xirayso page-kan Facebook-ga ah haddii aad hubto connect WhatsApp ayaad leedahay sidaa ayuuna ugu xirmayaa dabcan aniga haddeer ma rab inaan ku xiro laakiin waa feature muhiima oo WhatsApp business-ka haddeer lagu soo kordhiyay gaar ahaan wuxuu anfacayaa dadka business-yada ama ganacsiyada leh ee WhatsApp business-kana isticmaala oo customers-kooda ku caawiya ugu dambeyntii anigoo kaaga mahadcelinaa waqtiga qiimiga badan ad ku bixisay daawashada muqaalkan haddii aadan ka mid ahayn asxaabta aim 252 nagu soo biir oo waxaad heli doontaa xog ku saabsan taleefanadii ugu dambeeyey oo aan soo bandhigi doono inta la i gaari muqaalka xiga baidankii nabadgelyo Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to sundown.